wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isna munaasabadda xilka kula wareegay lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa ayna goobjoog ka ah xafladdaasi. Cabdullaahi Muhiidiin codka ayaa faahfaahintan noo soo jeedinaya. Gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa xilkii wasaaraddaasi ku wareejiyay wasiirka wasaaraddaasi xildhibaan Saalax Axmed Jaamac waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda mas'uuliyiin ka kala socday qaybaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gudiga shaqaalaha rayidka iyo ururada shaqaalaha gaarka ah wasiirka xogeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdinaasir Saalax Armaan iyo wasiirka xigeenkii hore Ismaan Libaax Ibraahim oo munaasabadda ka hadlay ayaa mid waliba tilmaamay qiimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo xilal kala duwan ka soo qaybtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gudiga shaqaalaha rayidka ayaa sheegay in maamulku hore ay wax badan ka qabteen kan cusubna looga fadhiyo sidoo kale in ay wax qabtaan aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa madaxdii joogtay oo muddey madaxda u ahaa wasiir Libaaxe iyo madaxdii la shaqeynayso kala duwanayd inay ku guuleysteen inay wasaaraddii xarunta soo celiyaan haday ixtiraan oo meel qurux badan lagu shaqeyn karo ay ka dhigeen gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka oo ahaa wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo xilkii wasaaraddaasi ku wareejiyay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa wasaaraddan u jeedaan dadka wax ka soo dhisay asxaabta ayagoo mushaar ay helaynin mushaarkoodu iska yahay xaaladda aad adinka la socotaan dadka contribution kooda ku darsaday waa inta meeshan bilaabay wasaaradda markaan bilaabay dadka bilaabay waa aniga ahmiyad gaar ah ii leedahay yani qiimaha iyo qayaha iyo dadnimada ee soomaalinimada qof asagaba yani uu ku yaryahay wax uu helay marar qaarkood aan helayn inuu asayntu wax quuro yiraahdo intaas aan bixin karaa u yiraahdo waxa waaye wax aad qiimo u leh waa oo u baahan in lagu qiimeeyo shaqaalahan marka waxaa aad ogaanaysaan inay yihiin dadka wax ka dhisay wasaaradda maadcelin ballaaran oo aan u jeedinay hoggaankii hore wasaaradda wasiirka wasiir ku-xigeenka iyo halwadanada wadda wax la taaban karo ka qabtay wasaaradda 200 oo ay ku shaqayn jireen iyo dhismahan maanta aynu dhex joogno waa guul ay u soo hooyeen qaranka Soomaaliyeed inta aan ka bartay gudoomiyaha muddo yar oo kooban baan isnaqaanaynu baarlamaanka ku jirnay waa shaqsi ku tilmaaman geesinimo iyo go'aan qaadasho waxaan u maleynayaa horta inta aynaanu kaga dayanno inagamana maqnaan doona ee baarlamaanka ku jooga gudoomka ku jira weli wasaaradda arrimaheeda uu sii taageeri doona iyo wasaaradaha kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaan Saalax Axmed Jaamac oo xilka si rasmi ah ula wareegay ayaa sheegay inuu la wareegay wasaarad dhisan ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Qadar Axmed Guuleed ayaa tilmaamay waxaa laga sugayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hoggaanka cusub shaqada iyo arrimaha bulshada waa laba shay oo aad muhiim u ah waa shaqada xuquuqda shaqaalaha ama ha ahaado shaqaale dowladeed ama ha ahaado shaqaalaha rayidka ah ee gaarka ah ee shirkadaha gaarka ah u shaqeeya intuba waxay ka hadlayaan oo wasaaraddu u qaabilsan tahay xuquuqdii iyo asaasiyaadkii qofka iyo xiriirka ka dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha inay aasaasto sharci uu ka dejiso xuquuqdeedii iyo pensionkii iyo nidaamkii uu ku baxayay oo dhan ay meel dhigto markii uu golaha baarlamaanka federaalka uu Soomaali u ansixiyey golaha xukuumadda ayaa waxaa socday xilal kala wareegidda wasaaradaha xukuumadda ay ka kooban tahay